nabadda wade halkan waa ogaal tv ku soo dhawaada warbixin gaar ah aan dirada ku saari doono sidee loo soo xushaa loona tababaraa sirdoonka israa'iil mid ka mid ah wadamada ugu sirdoonka adag caalamka dowlad ku wanaagsan dhinaca muqaabaraadka waa yuhuudda ama israa'iil warbixintan kooban ayaan ku hayaa ee fadlan daawada ha iga fogaan oo ila sii joogi ilaa dhammaadka nagu soo biir oo subscribe inoo saar youtube channelkeenna ogaal tv si aad ula socoto macluumaadka iyo wararka guud ahaan soomaaliya iyo caalamka waa hagaag aynu ku hormarne sidee loo xushaa loona soo tababaraa sirdoonka israa'iil waxa ay doonayaan dad daacad ah waxa ay qortaan dad aniga oo kale ah dadkaasi waa muwaadiniin reer israa'iil ah oo adeeca dowladdooda waxa ay ku barayaan sida wax loo xado oo loo dilo dad badan waxa ay ku barayaan waxyaabo uusan samayn karayn qofka caadiga ayuu yiri Kedi Sherman oo horay uga tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka israa'iil ee Mossad mar uu BBC da la hadlay sanadkii 2010-kii waxaa jira sheekooyin badan oo la xiriira hay-adda sirdoonka israa'iil ee Mossad qaar ka mid ah sheekooyinkaas waa wax dhacay halka kuwa kalena ay yihiin wax la iska abuurtay hase yeeshee dhabtu waxa ay tahay in dunida oo dhan laga cabsado Mossad Mossad ayaa luqadda Hebrewga waxa ay ku tahay hay-ad Mossad waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka haddaba sidee hay-adda sirdoonka ee dalkan yar ee Israa'iil oo kale ay u noqotay mid xoog badan oo dalalka awoodda badan qalqalgelisa Meid ayaa waxaa laga helay hotel ku yaalla magaalada Dubai iyadoo qolkana uu hoos ka xirnaa ninka dhinta ayaa la aqoonsaday inuu ahaa Maxamuud Al-Maxbuub oo ahaa sargaas oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta qof kasta waxa uu u malaynayaa in ninkaas uu caadi isaga dhintay qofka qolka galay ma jirin albaabka qolkana hoos ayuu ka xirnaa siduu marka qofkaas gudaha ugu dhintay waxaa laga shakisan yahay in Mossad ay ku lug lahayd dhacdadii 2010-kii walow Mossad aanay meel fagaara arrintaasi ka qiran hase yeeshee kaamirooyinka lagula socda dhaqaaqa ayaa waxa ay duubeen howlgalka Mossad markii uu Maxbuub ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Dubai ee uu imaanayay hoteelka ayaa waxaa daba socotay qof markii uu galay wiishka hoteelka uu ku degay dabaqa labaad ee hoteelka ayaa waxaa daba socday laba nin oo xiran dharka lagu ciyaaro tenniska xaaska Maxbuub ayaa goor dambe waxa ay soo wacday hoteelka maadaama uu ninkaasi muddo dheer wax xiriira sameyn Dr. Saciid Hamira oo ka tirsan booliiska Dubai ayaa BBC da u sheegay markii meydka lagu sameeyay baaritaan la xiriira sababta uu dhintay booliisku waxa uu ogaaday in Maxbuub uu soo gaaray dhaawac jireed hase yeeshee ma aanay jirin asaan inuu dhacay dagaal halka ay ogaadeen in albaabka qolku uu hoos ka xirnaa waxaa la baaray baasaboorada labada nin ee daba socotay Maxbuub ee xirnaa dharka tenniska lagu dheelo waxaan la ogaaday inay ka soo jeedaan dalal kale dalalka baasaboorada la isticmaalay ayaa arrintaasi ka cawday booliiska Dubai ayaa sheegay in Mossad ay ka dambeysay weerarka sida uu sheegay Dr. Saciid Hamira madaxa Mossad ee London ayaana shaqadii ka eriyay mid ka mid ah labada nin ee midkood uu ahaa diblomaasi hore oo Israa'iili ah Gaddafi oo ah nin hore uga tirsanaan jiray Mossad ayaa sheegay in waxyaabahaas oo kale mar walba ay dhacaan waxa ay ka dhaceen Ireland, Australia iyo dalal kaleba dunida sirdoonka mar walba shuruucda waa la jibiyaa hase yeeshee Israa'iil ma ka badbaadisaa mar uu su'aashaasi ka jawaabay madaxii hore ee Mossad Ibrahim Yahlavi ayaa sheegay in waxyaabo badan aan run ahayn ay jiraan laakiin waxaa la sameeyay wax badan oo sharciga hareer marsan mase jirto in cid weligay ay weydiisatay inaan sharci darro sameeyay iyo in kale dembi maaha inaad samaysid waxa lagu sheegayo inay tahay inaad samaysid xusuusno sirdoonku sharci ma qabto aasaaskii Mossad dhaqanka Mossad ayaa ah inay u diyaar garoobaan halisaha waaweyn dhaqankaas oo ka imaanaya xaalado adag oo jiray waqtigaas la aasaasay hay-addan taariikhda Israa'iil dalkaasi ama dagaal ayuu kula jiray dalalka kale ee carabta ama xaalad colaad ah ayuu ku jiray maanta Israa'iil waa quwad weyn hase yeeshee dhaqanka Mossad waxba iskama bedelin weli oo sidii ayay u shaqeysanayaan Mossad ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1949-kii sanad kadib markii la sameeyay Israa'iil Israa'iil waa dal ay leeyihiin Yuhuudda ku nool bartamaha shan dal oo carab ah caadiyan waxa ay u baahnaayeen hay-ad sida Mossad oo kale ah oo indhaha ku haysa cadawga xuduudaheeda howlgal ay fulisay 1960-kii
ayaa moosad waxa ay ku heshay magac oo caalamka looga aqoonsaday kartidooda. Howlgalkaas ayaa waxaa looga gol lahaa soo qabashadii Adolf Eichmann oo ka dhisnaan jiray Naazigii Jarmalka, kuwaas oo Argentiin ku dilay malaayiin qof oo Yuhuudi ah 1907-dii. Moosad ayaa waxa ay ogaatay in Elmani uu magaca iska bedelay oo uu ku nool yahay waddanka Argentiin. Dabyaaqadii bishii Abriil 1906-dii ayaa koox ka socota Moosad oo sirdoona waxa ay dhinacyo kala duwan ka galeen dalkaasi Argentiin. Ninkaas ayaa waxa uu ku noolaa guri uu ku kireystay magaalada Buenos Aires. Qorshihiisii bay bilaabeen in ay fuliyaan sirdoonkii Argentiin loo diray, oo waxay abduubteen Elmani maalin uun kadib markii ay tageen halkaas iyagoo Argentiin ku hayay muddo 10 cisho ah. Haddii ay qalad samayn lahaayeen waa la ogaan lahaa oo xiisad ayaa caalamka kici lahayd. Maalintii 10-aad diyaarad 8 wasiiro Israa'iiliyiin ah ayaa waxay tageen caasimadda Argentiin, halkaas oo ay barnaamij ka fulinayeen. Isla habeenkii ay diyaaraddii wasiiradda 8 waxay Israa'iil u qaaday Elmani, kaasi waxa uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee koowaad ay Moosad qaado. Wixii markaasi ka dambeeyay, Moosad gadaal ma aanay eegin, mana aanay ka shakiyeyn in ay howlgalka adag ka fuliso dalka shisheeye. Elmani waxaa markii dambe lagu daldalay Israa'iil. 10 sanadood ee xigtay waxaa sare u kacday cabsida Moosad iyagoo howlgallo ku beegsada fallaagada Falastiiniyiinta. Roman Bergman oo ah wariye Israa'iili ah qorayna buugga taariikhda cusub ee Moosad ayaa BBC-da u sheegay maalintii 1-aad ee la aasaasay, Moosad ma aanay ka gabanaynin inay dilaan dadka qaar, ma jixin jixaan marka ay sharciga jabinayaan, mararka qaar awood xad-dhaaf ah ayay isticmaalaan, naxariis ma laha, midaas ayayna ku gaareen yoolkooda. Markii ay Moosad ku guuleystay howlgalkoodii ugu horreeyay caalamiga ahaa ayaa waxay bilaabeen inay qaadaan howlgallo kale oo ay dhoolsheeye ka fulinayaan. Moosad ayaa Cali Qohan oo ka mid ah holudeenada waxa ay u direen caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashiq, isagoo iska dhigay inuu yahay muwaadin dalkaasi u dhashay. Sargaalkaas xog muhiim ayuu u soo dirayay Moosad. Ugu dambeyntiise waa la qabtay oo waa la dilay 1906-meeyadii. Moosad ayaa waxay abduubteen diyaaraddii cusbayd ee MIG iyagoo ku goodiyey inay waxyeelaynayaan saynisyahanada Jarmalka ee ka shaqeynayay Masar. Waayadii hore Moosad waxay u bareeri jirtay inay madaxda la gasho hay-adaha kale ee sirdoonka caalamka, mana aanay kala jeclayn waxa dunida kale ay oran doonto. Yossi Melman waa wariye dhanka gashaandhigga wax ka qora oo ku nool Israa'iil. Waxa uu qoray buugga taariikhda Moosad. Mar uu la hadlay BBC-da ayuu sheegay waxay leeyihiin dareen sare, si nadiif ayayna u fuliyaan howlgalkooda, waxay galaan dalal sheeye oo ay dembiyo ka galaan, waxay ku xadgudbaan sharciga caalamiga ah. Moosadna qabkaas ayay danaynayaan inay u shaqeeyaan. 1907-kii Bazan Abu Sharif ayaa noqday mid ka mid ah dadka aadka loo yaqaan oo wejiga u ah dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Basan ayaa sidoo kale udub dhexaad u ahaa wargeyska Falastiiniyiinta. Waxa uu sidaasi bartamed ugu noqday weeraradii ugu horreeyay ee Moosad. Moosad ayaa xoogga saari jirtay hal arrin uun, waana mid ay dunida oo dhan caanka uga noqotay. Waxa ay ku bilowday weerarkii Basan Abu Sharif. Weerarada qaarijinta ee Moosad ayaa xoogeysay kadib dhacdadii Munich 1907-kii. Siyaasadihii Moosad oo la bedelay. Arrintu ma ahayn oo kaliya in la dilay 11 muwaadin oo Israa'iiliyiin ah ee ciidamada ammaanka ee Jarmalka waxba ma aanay samayn, mana aanay ogolaan in ciidamada Israa'iil ay tallaabo qaadaan. Israa'iil iyo Moosad ayaa markaa kadib waxa ay go'aansadeen in aanay reer Yurub ka toogin ogolaansho ay yiri Roman. Sanadihii xigay Moosad ayaa sii waday baadigoobkii dilka dadkii mas-uulka ka ahaa. Xasuuqii Moosad ayaa sidoo kale Norway ku dishay nin aanan waxba ka galabsan oo Moroccan ah. Moosad ayaa mararka qaarkood keligeed waxa ay fulisaa howlgallada, mararka qaarkoodna waxa ay howlgallada wada fuliyaan dalal ay saaxiibo yihiin, mararka qaarna waxa ay u dhacaan dalal ay saaxiibo yihiin, halka mararka qaarna ay taageeraanba keligii taliyaal. Waxa keliya ay eegaan waa inay sameeyaan wax dalkooda u wanaagsan. Hase yeeshee wax badan ayaa isbedelay kadib weeraradii 11 December 2001-dii lagu qaaday waddanka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaalka argagixisada, markaas oo uu dalbaday in dhammaan dalalka ay wada shaqeeyaan oo aanan loo falgelin daldal. Kadib markii falalka argagixisada ay noqdeen dhibaato caalami ah, sirdoonka Moosad ayay ka soo baxeen isqarintii ay Yurub ku joogeen. Hay-adaha sirdoonka ee caalamka ayaa haatan u baahan dad aqoon durugsan u leh dagaalkaasi. Markii la buriyey daarihii mutanaha ahaa ee New York, Moosad ayaa noqotay hay-addii sirdoon ee ugu horreysay oo Mareykanku gacan weydiisto.
qorshooyin badan oo Mareykanku ugu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa la wareegay Mossad, hay'adda sirdoon ee ugu weyn caalamka, iyo hay'adda ay la yihiin Yuhuudda. Daawadow, haddaan u joogtay ilaa iyo dhammaadka fikirkaaga.